wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo maalmihiisa socdaal ku joogay qaar ka mid ah gobollada bariga Soomaaliland ayaa ka warbixiyay socdaalkiisii gobolka Sool. Waxaana uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaarood. Waxaana uu yiri sida tan: waxaa aad u badan waqtigan dambe dhulkii oo noqday baayac mushtar, oo noqday il dhaqaale, oo noqday adhigii la dhoofin jiray ahaa source isha u weyn ee ganacsi ee aynu leenahay. Maanta waxaa ku dhow dhulku inuu noqdo halkii adhiga in la geliyey, taasoo ay nabadgelyo darro badani ka timi. Waxaa kaloo shalayto iga daba soo baxay oo war in ka mid a golaha deegaanka ee Laascaanood aan u dhammayn ay telefishinada ka hadleen oo yidhaahdeen gobol iskii keligii gooni loo gooyo ha dhul baa laga xanibay. Lix bilood ayaan dhulka Laascaanood bixintiisa iyo qaybintiisa iyo qorshayntiisaba joojinay. Waxay nimankaa dhowrkaa nin golaha deegaankiihii ay dadweynaha ugu dhigeen qaab kale oo qaabkii wareegtadii aanu soo saaray aan ahayn, oo ah in dhul aan laysku haysan oo magaalada dhexdeeda aanu joojinay, maanaan joojin dhul magaalada dhexdeeda ah iyo agagaarka koonaheedaba ah oo dhul laysku haysto iyo dhul sharci darra ah aan ahayna dhul sax ah oo ciddii lahayd u madax bannaan tahay. Taana magaalada dhexdeeda ama ha ahaado ama koonaheeda ha ahaadee dhul sharciyeysan oo sharcigiisu sax yahay oo town blanka magaalada la haysta oo aan cidi isku haysan ma aanan joojin, maanu joojin dhulka. Waxay u dhigeen qaab dadka ay ku kicinayaan oo ay leeyihiin shaqsi dhulkii aan cidi isku haysan oo sharcigiisu sax yahay oo dhul lagu habsaday aanu ahayn baa wasiirku joojiyey, maan joojin. Arrintaa waa ku heshiinay nimankan ka hadlaya xalay telefishinka ee howlgelinaya yidhi iskarigooyinkii waa shaqadii laga xidhay, dadkii dhagaxa jibinaya dhagaxa gurayay waa shaqadii laga xidha, wax allaale wax ka jira ma jiro. Ugu dambeyntiina wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland ayaa sii maray xarunta maktabadda ee magaalada Burco ee Halkaraan, waxaana uga warbixiyay qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan. Sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland ayaa u ballan qaaday inuu wax la qaban doono naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, waxaana uu yidhi sida tan: celinana runtii wasiirkiina sharafta leh, wasiirkiina runtii maantana soo booqday, gartay inuu wax dhalinyaradiisii gobolka Togdheer isagoon arag inuu gobolka ka tago oo jeclaystay maanta inuu sii arko runtii halka dhalinyarada gobolka Togdheer runtii asadka keliya ay leeyihiin gobolka Togdheer magaalada Burco ku taala oo ah rugtan kaydka kutubta magaalada Burco, oo runtii maanta aan ku faraxsanahay mudane wasiir inaad soo booqato rugtan. Haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo rugtan, magaceeda waxaa la yidhahdaa naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, waxaa lagu magacdaray buuggii Abwaan Hadraawi. Soo booqata had iyo jeer. Xaalad iyadoo lagu jiro adag oo intan dowladda hoose ayaa noo dhistay, dhismahan kooban dowladda hoose ayaa halka nooga dhistay hoolka libraryga isagoo qol kiraa ku jira oo magaalada in badan aanu ka dib wareegeynay. Maalka aan uga mahadcelinayna Maxamed Muraad iyo golihiisa deegaanka, wasiirada qaar buugaa keena, kuwo maaragtay kharashaadka ka bixiyo, kuwo markay soo booqdaan dhalinyarta ku dhiirigeliyo, kuwo buugaagu doono oo meelaha ay tegayaan iyo meesha ay joogaan ama hargeysaha ahaata ama dibadaha ha ahaatee buugaagu soo qaada, intaba way iskugu jiraan. Waxa akhriskuna waxa u mudan qof ama wax baranaya ama qof wax kororsanaya meeshuu ka helaa waa wax akhriska. Guud ahaanna halkan warkeeda ama halidhamahalilisbaysoolatiraa ayaanu intaan ka faafin karo iyo wixii aan ka geysan karaba. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badcast 24 TV, magaalada Burco.